walaalayaal dabaaldegay wanaaga maanta laga dhawaajiyay mid ka muuqda ee aan u mool joogna bismaha imtixaanaadka dugsiyada sare waa laga dhawaajiyay waxa kaloo rabaa dabaaldega 26 juun iyo caawa iyo maanta 1 luulyo loo dabaaldegayay wuxuu ka dhacay degmooyin aad iyo aad u badan oo dalka ka mid ahaa lagu qabtay dabaaldegaas wanaaga waxay tahay hal meel oo shil ka dhacay ma jirto oo dabaaldega ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee isku soo baxay ee dabaaldegay si nabad ah ayay dabaaldegii ku dhammaysteen taas waxay daliil u tahay ayadana caasimadda Muqdisho kaliya ma aha meesha amniga laga dareemayo ee dalka intiisa badan ayaa amniga laga dareemayaa in yar ayaa weli ay ku sii hartay oo dagaalku ka socdo ayadana mar dhow way ku soo dhammaanaysaa haddii Alle yiraahdo sidaas oo kale imtixaankii fasalka 12-aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay imtixaan lagu galay imtixaankaas oo ay xamar lagu diyaariyo laga qaaday kormeerayaashuna ay xamar ka tageen wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaan ku rahay dhaqan geliyeen oo dhinac ka ahaayeen imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan taas waxaan ugu cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto shabaaba dalka haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa bas annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado howl annaga noo taallo waay doorasho qof iyo coda biri ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waay dalkuna ma laha dadka Soomaaliyeedna ma laha dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheedii mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula ka mas-uuliyaddaas qaadaysa hadii la yiraahdo aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyay 3,000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo 3,000 oo macallin oo ugu horreysay ma aha dowladdani iyo xukuumadda dan qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schools-ka ka shaqeeya macallimiinka ah oo payroll-ka dowladda ku jira in la shaqaaleeyo oo la qoro 10,000 3,000 waa 3,200 ama 6,300 waa tii labaad waay tii labaad waay 3,200 waay 6,000 oo macallinaa meesha isku tagtay labada sano kalena ilaahay idinkiis ma lihin 4,000 oo dhammaystiranaya ugu yaraan 6 kalaan ku darayna haddii aad yira laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo 3,000 biri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada